halka hooyadeed waa safiya cabdi cabdiraxmaane ay iyaduna ku eedeysan tahay ee falalka kale ah ba ka qayb qaadashada qaarijin saabir yare oo ahaa wiilkii social media loo isticmaalay oo eedeysana xaliimaya caddaysay in hooyadeed ay dishay baaristiisa waxaa usoo if baxda in xaliimo cabdulaahi aadan aysan ka mid ahayn ururkii khawaarijta ahaa ee al-shabaab oo horay loogu eedeeyey hase yeeshee ee dilka marxuum ex dable xooga aadan xaajigeedi iyo shirqoolkiisa kuleg lahayd sababo la xiriira dilsharafeed dheecaanada d n a da ee laga qaaday saabir yare iyo xaliimo cabdulaahi aadan markii is-barbar dhig lagu sameeyey waxaa caddaatay in xaliimo aysan ahayn hooyada dhashay saabir yare kaasoo sida xafiiska xeereraalinta hortiisa ka sheegtay in xaliimo ay ka soo wadatay xeryaha barakacyaasha weydow ee gobolka banaadir war-saxaafadeed kiiska xaliimo cabdulaahi aadan ayaanu maanta la wadaagaynaa bahda saxaafadda si aad ula wadaagtaan ummadda soomaaliyeed iyo ciddii kalela danaynaysa taliska ciidanka buliiska soomaaliyeed ayay layaab ku noqotay kadib markii labaatankii januari labakunaddeiy labaaanay baraha bulshada kasoo muuqatay eedeysane xaliimo cabdulaahi aadan oo soddoni saddex jir ahayd ina hooyo safiyo cabdi cabdiraxmaan ku dhalata baar dheere deganna ceelasha biyaha taasoo ka cabanaysay muuqaal cabasho kufsi ah oo ay ka cabanaysay xubno ka tirsan ciidanka buliiska soomaaliyeed ay kufsadeen sida ay iyadu ku cabatay uur aqaadana ay ka qaaday kufsigaasna ay ilmo ku dhashay xilli ay maxbuus eedeysane falal shirqool khawaarijnimo iyo argagixisnimo ah u xirnayd xaliimo cabdulaahi aadan oo ku eedeysan in degmada afgooye ay shirqool dila ugu geysatay marxuum eks dable xoogga aadan xaaji geedi xuseen afartan jir ahaa ina aamine xasan aadan in lagu caddeeyay caddeynta dhimashada ee la geliyay buugga dhacdooyinga ama oobiga saldhigga boliiska degmada afgooye toddobaiyo tobankii maaj laba kun sagaaliyo toban dhimashadiisa xaliimo waxay gacanta ciidanka booliiska soomaaliyeed kusoo biirtay ama soo gashay labaiyo tobankii bishii lixaad labakun kooyo labaatan loona soo wareejiyey hogaanka baarista dambiyadae c i d afar tobanka bishi afariyo tobankii bishii lixaad labakun koo iyo labaatan saacaddu markay ahayd labaiyo tobankii duurnimo sida ku cad buugga dhacdooyinka ama oobiga hogaanka baarista dambiyadae c i dd halkaas oo iyada waa xaliimo eedeysana xaliimo ee muddo dhan kontan iyo afar cisho oo baarista tuhunka kiiska shirqoolka ay u xirneyd intii ay baaristi socotay ayaa damaanad lagu daayay eedeysana xaliimo maadaama ay lahayd uur hase yeeshee labaatankii january lbakun sddey labaatan ayay baraha bulshada ku baahisay muuqaal ay uga cabanaysay in kufsi ay u geysteen xubnihii ilaalinteeda iyo xanaaneynteeda ku shaqada lahaa halkaasoo saddexiyo labaatankii bishii januwari labakun sadelabakun saddex iyo labaatan taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed uu u saaray guddi soo baara cabashada eedeysana xaliimo ay ka cabanaysay xubnihii ciidanka ahaa wuxuu si qoto dheer u baaray eed cabashada eedeysana xaliimo ee ahayd kufsiga in xaliimo loo geystay taasoo socotay sagaashan iyo lix casho oo kasoo bilaabanaysa saddex iyo labaatankii bishii january waa markii guddiga loos loo aasaasay lo loo xil saaray ah ilaa koodii meey oo ah marka ay soo gabagabeeyeen guddigu baaristoodii waxayna guddigu waraysteen ama wax ka qoreen ama si qoto dheer u baareen ilaa saddan iyo saddex qof oo soddon iyo kow kamid ay ahaayeen xubnihii ciidanka booliiska soomaaliyeed oo isugu jira eedeysanayaashii falka lagu tuhmay ama lagu eedeeyey iyo saraakiishii kale ku shaqada lahayd ama mas-uuliyadooda hoosteeda lagu dulmay xaliima iyo laba qof oo kale oo ahaa ad xaliimo iyo nabadoonkeedii oo ku ah tirada soddon iyo saddex xubnood oo guddigu intii baarista socotay ay ay baarayeen guddigu wuxuu helay caddeymaha in xaliimo uu soo cadeeyey in cadeymaha ayn xaliimo sida uu soo cadeeyey taliska xabsiga dhexe ee xamar ay ciidankaas buluta soomaaliyeed shaniy latanki bishii agoost labakun kooiyo labaatan iyo isbitaal madiino warqadda natiijada baarista uurka xaliimo cabdulaahi aadan oo ku taariikaysneyd afartii sebtembar labakun kooiyo labaatan oo caddeynaysay in xaliimo ay uur leedahay iya oo la fulinaydalabkimaxkamada eebarisaheec ayaa taarikhdu markay ahayd koow iyo labaatankii bishii february laba kun saddex iyo labaatan laga qaaday dhammaan shantii eedeysane ee lagu tuhmayey kufsiga ama waxyeelaynta xaliimo iyo saabiryare oo xaliimo sida aad ka aragteen baraha bulshada ayay soo bandhigtay inuu yahay canugii yaraa ay ku dhashay uurkii ay ku qaaday c i d waxaa jawaabta natiijada dheecaanku noqotay oo soo gaartay kusoo noqotay soona gaartay guddiga taarikdu markay ahayd afartii brsbishii maarso lba kun saddex iy labaatan waxayna jawaabta dheecaanadu noqotay sida soo socota dheecaanada d n a da ee laga qaaday saabir yare iyo xaliimo cabdulaahi aadan markii is-barbardhig lagu sameeyey waxaa caddaatay in xaliimo aysan ahayn hooyada dhashay saabir yare kaasoo sida xafiiska xeerraalinta hortiisa ka sheegtay in xaliimo ay ka soo wadatay xeryaha barakacyaasha weydow ee gobolka banaadir sidoo kale markii isbarbarhig lagu sameeyey dheecaanadii laga qaaday saabir yare oo ahaa wiilkii yaraa oo ay sheegtay xaliima inay uurkaa ku dhashay iyo ciidankii falkaa lagu eedeeyey oo ka koobnaa shan xubnood aysan jirin wax xiriir waalidnimo ah oo ka dhexeeya ciidankaa halka ay mar kale xeeraalinta ciidanka horteeda xeerenaalinta maxkamadda cidam galabka sida horteeda ka caddaysay wiilka yaraa ee saabir ee horay social mediyaha y gu isticmaashay inuu u geeriyooday shubambiyood magaalada baledweyne ee gobolka hiiraan balse iyadu waa xaliimo eedeysana xaliime ay mar kale caddaysay in hooyadeed dishay guddigu baarista waxaa u soo ifbaxday in xaliimo cabdullaahi aadan aysan ka mid ahayn ururkii khawaarijta ee al-shabaab oo horaan loogu eedeeyey markii lasoo qabanayey degmada afgooya laga soo qabanayey falka shirqoolka ah oo ay u dulaysay askarigaa ka tirsan ciidanka xooga dalka soomaaliyed waxa lagu soo eedeeyey fal khawaarijnimo ah sidaas daraaddeed guddiga baaristiisa waxaa usoo if baxday in xaliimo cabdulaahi aadan aysan ka mid ahayn ururkii khawaarijta ahaa ee al-shabaab oo horay loogu eedeeyey hase yeeshee ee dilka marxuum ex dable xoogga aadan xaajigeedi iyo shirqoolkiisa ku lag lahayd sababo la xiriira dilsharafeed maadaama ay xiriir saaxiibtinimo uu ka dhexeeyey iyada marxuumka iyada iyo marxuumka sidoo kale waxaa guddigu usoo ifbaxday in xaliimo iyo hooyadeed waa safiya cabdi cabdiraxmaan oo ah hooyada dhashay xaliimo ay ka qayb qaateen dilka saabir yare oo ahaa wiilkii loo isticmaalay social mediaha iyo soo qaadista wiilka kale ee laga keenay kaabamka barakacyaasha weydow si loo maran habaabiyo cadaalada xilligii d n e da ama dheecaanada d n da la baarayey waxaa kale oo guddigu u cadaatay inxaliimo in xubnihii ciidanka buliiska ahaa ee lagu eedeeyey falka kufsiga ahaa ee cabashada xaliima ka cabatay aan aan loo haynin wax cadayn ah iyo cidda mas-uuliyadda uurkaas si shaqsiyana u leh maadaama nasiib darro xaliimo iyo hooyadeed ay marin habaabiyeen cadaaladda oo aan ilaa iyo hadda wax gacana lagu haynin wiilkii yaraa ee dheecaanada ay caddayn lahaayeen cidda sida shaqsiga ah u dhashay ama uurkaas leh waxaa intaas dheer in dhammaan xubnihii la eeeeyey cdaabuliiskaka tirsanaa ay weli u xihan yihiin ama yihiin eedaysaney falalka nuucaas ah ilaa iyo inta maxkamadda awoodda u leh ay ku beri yeelayso ama ay ku caddaynayso in dembiga ay ku lug leeyihiin sidoo kaleetona goor kasta iyo goob kasta oo loo baahdo la heli karo maadaama ay weli baaristeedu socoto haddaba xaliimo waxay ku eedaysan tahay falalkan soo socda ba xaliimo oo ahayd eedaysanihii loo soo xiray falki khawaarijnimo ah iyo shirqoolka askariga ciidanka xoogga dalka soomaliyed kadhacay degmada afgooye oo kadibna eedeysana kudhex dhibano kudhex noqotay intii xabsiga baaristeeda ay jirtay ku jirtay ee xarunta baarista dambiyad c i d da kadibna haddana falalkan kaleeto lagu eedeeyay ee wiilka yaraa qaarijintiisa ah iyo inay mid kale kasoo wadatay kaaminka barakacayaasha si cadaalada loo marin habaabiyo waxay ku eedeysan tahay falalka soo socda ba waxay ku eedeysan tahay shirqoolka marxuum dable xooga aadan xaaji xuseen Ta, ka qayb qaadashada qaarijinta saabir yare oo ahaa wiilkii ay baraha bulshada u isticmaashay inay ku dhashay uurkii hase yeeshee ay maxkamada xeerlaalinta ciidamada horteeda ka caddaysay in wiilkaas la dilay ja been abuur iyo marin habaabin cadaalada iyo intii baaristu ay socotay keenista oo ay u keentay wiil kale si dheecaanada looga qaado wiil kale o ay kasoo wadatay xeryaha barakacyaasha ee so weydow halka hooyadeed waa safiya cabdi cabdiraxmaane ay iyaduna ku eedeysan tahay ee falalka kale ah ba ka qayb qaadashada qaarijin saabir yare oo ahaa wiilkii social media loo isticmaalay oo eedeysana xaliimo ay caddaysay in hooyadeed ay dishay ta ka qayb qaadashada been abuur iyo marin habaabinta cadaaladda oo wiil yar oo kaleeto ay kasoo wadatay laga keenay ayadi xaliimo ay kasoo wadeen kaamka barakacyaasha weydow si loo barin habaabiyo dheecanada xilligii la baarayey dheecaanada d n eda iyo ja ka qayb qaadashada in cadaaladda ay hortimaaddo si wax loogwyiiyo si wax looga weydiiyo kullaglahaanshiyaheeda eedeymaha sare ku xusan ugu dambeyn waxaan ummadda soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaynaysa u caddaynaynaa in xaliimo iyo hooyadeed ay yihiin eedeysanayaal iyo ilaa iyo inta maxkamadda awoodda u lehi ay ka dhigayso eedlaawayaal sidaas daraaddeedna aan qadiyadda kiiskan horgeynayno maxkamada awooda uleh si kiiskan cadaalada loo waafajiyo wuxuu kiiskani ku kooban yahay in eedeysana xaliimo markii hore ay ahayd eedeysana ku eedeysan falkan khawaarijnimo iyo shirqoolka aadan xaaji geedi xuseen markii dambana ay dhibana unoqotay intii cadaalada kiiskeeda la baarayay ooa ku xirneed hogaanka baarisa dambiyade c i d halkaas oo kadib xaliimo ay haddana mar kale eedys eedeysana noqotay maadaama ay falkii fal kaleto ka madax bannaan ay ku lug yeelatay oo ah kaarijinta wiilkii caddayn lahaa cidda uurkan leh iyadoo caddaysay in wiilkii uu shabambiyood ugu dhintay magaalada baladweyne kadibna maxkamada xeeraalinta horteeda ka caddaysay in wiilkii ay hooyadeed dishay xaliimu intaasoo qodob ayay ku eedaysantahay hooyadeed waa safiya cabdi cabdiraxmaan intaasoo kale ku eedaysan tahay ciidankii falka ku lugyeeshay lagu tuhmay ee eedaysanayaasha uhana waa weli waa eedaysanayaal ilaa iyo inta maxkamada awoodda u lehi ay ka beriyeelayso ama ay ku cadaynayso falkii noocaasa inay galeen ciidanka boliiska soomaaliyeed waxaa ka go-an ilaalinta iyo cadaalad uraadinta qof kasta oo muwaadin soomaaliyeed ah iyo xitaa dadyooga kale ee ku dhaqan geyiga jamhuuriyadda iyo hirgelinta shuruucda dalka u yaala sidaas daraadeed marnaba taliska ciidanka boliisku raalli kama ahan kamana ahaan doono in dalada taliska boliiska ama hayada ciidanka boliiska soomaaliyeed ama magaca goodarka ciidanka boliiska soomaaye hoostiisa lagu dhibaateeyo qof muwaadin ah ama qof kale oo biliaadan ah waa mahadsantiin salaamu calaykum waraxmatllaahi wabarakaatu